Hello, I'm Shelley Paquette, nurse practitioner from the Community Health Center of Burlington. Salamat. A bitank energy drink o tabart dat inweelayan buhang lakin caafimaadka mun’roonyan. A bitank energy ga maywe. A bitank energy ga misa a bitank tabart dat inweelaw maywa Cabitaano sidi a bitank lankasaw Monster, Redbull iyo Carabao oo ka jiraan sokorta iyo caffeine zaidka ah. Maadaama cabitaankan ka jiraan sokor badan, may aid aan ka dareenaynaa ilkooga. Horta, inay halkii cabitaan noocan ka jira ilaa ii 17 kaal sokor ugtay, tusaale ahaan, cabitaanka lankasa Redbull. Caffeine oo la kaxalaw caleenta iyo gaxawada may ka jira chemical oo koodi ka qof soo jeed badan wana may ka siiyay tabar badan haddii aad nooganto. Cabitaanka tabarta lan dhama may ka jireena mandoori. Mandooriga may waa daroogada oo qofka ka dhikaayan qof fikir badan leh oona wadada tabar zaid ah. Mandooriyaalka iyo kafeynta oo cabitaanogan ka jiran iyo koo dhikaayan qof wabareersanyo iyo laalaad badan mayna kiinsheenayana wadna garaac iyo madadhuur zaa'id ah dhiigkarna kiinsheenayan. Hundurmaduna dhib iyo kiinka nagadaasa. Ogta lee inay kafeynka ka jira cabitaankan Redbullka un birbir dhikamaw 6 koob gaxawo. Kor yaraantiyo dartas dhaawici ilmo injiisadaw cabitaankan amal zaa'id way. Ini ilmo la siiyo bama ah, ilmo caafimaadka iyada aan ka daranyo. Haddii dhanto qamra ka jirta cabitaankan tabarta kiinsuubiyaw, cabitaanka energiga may baabi'iye miskaaye waltarki qamrada lan dhami, mayna isdaara se ini qamra badan dhanto dadkii dhamaw taasoo aan ahayna badbaadada. Maylika yawe ini dip ete ini cabitaankan tabarta sheenaw laska dhaafo maadaama kemikalka ka jiraan koo dhikaayan ini sii wadu dhamawshee. Haddii si dhaqsa aan dhaaftona mayba laka yawe ini madadhuur zaa'id ah koo dhiyo noog dareento misfahma daraba kiin sheeno. Hase ahaatee caafimaadka iyo aid muhiim aan ay maadaama cabitaanka tabarta kiin weelaw keliya kiin roonada muddo gaaban caafimaadka iyo aid aan ka daranyo. Haddii kaalma aan ka baahanta ini iska roojido iska dhaaf dhamawshee waana ila xiriir dhaqtarka sida aan ka dhaqsiga badan.